خالد أحمد وحاو كمد هادان يرادي مانتا عيدا مدى بوليسكو اي كود دلين مقالة دا مقدشو هادا بخالدو ها شخص ياد وقدو داد كدان يرتا هيسلمر كان كشاقين شريع الرميها بولشدا ايا وحاو كود اشهد دنگ مدى وارتا نبادا وحبر اشهد يسرا وحاو كوسو كلاقاتي مقالو ينك برعي مقدشو بيشي تونا يو خالد كان فكرة دو وقوف دو داين ايو داد كدان يرتا سيدا يوهلي لهايين كورنطال عصبان يسين كراو وشبان حل قاس او كاقب قلي برنامج حل وقو رادين ايي لبات هذا كورونا لانتا ميلا هاي الدقيني هين داد كان وحبه هايسان اي مقالة دا مقدشو سيداس ايونا وقامي النقضي لان يرى فكره هير قلي لييمي او لو مال قلي يي سانادكي هوره ايونا بلابي شركات كوبان او اوفدو دايسة كورونا دا داد كان براكا عياشا ران تايدي وحانها قف ادو جعلا حرفة دا الكتريكا markii aan soo weynaaday heerka jaamacadeed aan gaaray nasiib uma yeelay inaan ku biiro kuliyadan laakiin waxa ay ahayd xirfad aan si gooni ah u bartay oo dadaalkayga ku bartay markii aan barnaamijkan ka qayb galay waxay ii suurtagashay ii fududaysay inaan mid ka mid ah xalalka ay dhalinyarada soo bandhigayeen midka ugu muhiimsan ugu fududaa in aan noqonay alaha u naxariistay khaayid waxa ka mahad sheegtay dadkii uu wax u qabtay ee dhalinyarta ahaa aad iyo aad asiga mahad aliyane nala nasiisan qeyr ala siisiyo haday mugdi dhigadaayeen ilmaha dhibaan qabaayne dugsiga iskuulka habeenkii madagad karaan asharka haddana maanta ifa haysane alxamdulillaah ilmaha in faraxsan aan faraxsan maamad ayo aad iyo aad seen faraxsanne ilaahay qeyr ala siisiyo waxaan u mahadcelinayaa maanta jaajar iyo solar iftiin laan anaga waa iftiin baan helnay maasha Allah wiilaha walaalayn waa u mahadcelinayna ee ciyaalka waxbarashada iskuulka wuxuu dhan habeenkii leer maasha Allah na kaafiye baan helnay marka aad bogiisa facebook booqatid marxuumka waxaad arkaysaa muqaalada iyo waliba qoraalada uu la wadaagi jiray bulshada oo u badnaa kuwa uu ku dhiirigelinayo dhalinyarada isla markaana wadan jacayl badan uu ka muuqday inta badan dhacdooyinka noocan ah iyo dilal qorsheysan oo laga geysto magaalada Muqdisho ayaa waxa ku nafwaaya dad waxtar buuran u lahaa bulshada taasina waxay mahadho xoogan ku reebtaa danyarta iyo dadka liita ee birmigeedada ah maxamed maax telefishinka universal magaalada Hargeysa